يوسف كيسي عبد الله حوياه ورفافين تحسبك معارض كيوعد وما تقيبا كم إذا ورباهين تقولها اللي حرنت حسبك كل أيهاي مقالة ذهر كيسا أيها وحا وكها اللي أطبا كل شيء إن دلك اللكين أيو تاسيو أي مال ميهو قدن بي يسكو ما نداف سنايين وزارة قناسك أي وزارة مالية دي سومالي لان أكو لغا سودة چيه ملاركا وكو حن منيد tobakada wasaaradda ganacsiga waxay ka soo saartay warqad ay leedahay dalka lama soo gelin karo waxay soo saartay 13kii bisha 4aad 2022ka isla hadana 2020ka 18keedii warqad kale ku fasaxaysay soo saartay labadii warqadoodba waan hayaa waa kuwan من دون ما أنت هنا كتش على ما ينكر هذا الله رتها وايد ترى كل كتير حالات تقال لكن وحنا أركي إن أنت مهم تهاي وحالات تقال وفر يضمن عي تهاي سداد دري مهم بين قتينا كهذا وايد وحنا الله تقال ما ينكر وحنا إصلاحهم كلام وحنا قبائل دعية ذلك سداد دري دي ورقد استحيت كي جسمه صو صار واتن ورقد استحيت وان كبش صو صار haddaan idin yar akhriyo wuxuu ku socodsiyay dhammaan isduwayaasha gobolada ku socodsiyay maamulayaasha kastamadu ku socodsiyay ciidanka ilaalada cashuuruhu ku socodsiyay wasaaradda arrimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda agaasimaha guud ee waaxda ganacsiga wasiirka wasaaradda ganacsiga ujeedo mamnuucid tobaako oo la yiraahdo oral use LTDF LTFT wuxuu la anigoo tix raaciya dhammaan cadeymaha iyo waraaqaha caafimaadka ee ka soo baxay wadamadan hoos ku qoran wuxuu ritiin Kenya Tobacco Control Board of Kenya Australia Finland Sweden dhammaan cadeymahaasi waxay qeexayaan buuri in tubaakada oral use ay tahay furaha kansarka ku dhaca sambabada bini'aadamka sababi karto dhimashada oo sababi karto dhimasho sida daraaddeed aan dalkan u dinkan wasaaraddu marka caynka ayna tiri ganacsigu warqad kale haddana soo qortay waxay tiri ujeeddu sii deyn tubaako kadib markaanu eegnay shahaadada ay sitaan mulkiilayaasha tubaakada kor ku xusan oo hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku waxay yirtay taasoo xaqiijisay caddayn baarineed oo ka soo baxday tubaako.com lt product buu ku leeyahay of kenya shahaadadaasoo caddaynaysa in la isticmaali karo tubaakadan sida daraaddeed waxay wasaaraddu laga bilaabay maanta oo taariikhdu tahay 18 bisha 4aad fasaxday isticmaalka tubaakada waa isla wasaaraddii waa isla agaasimihii agaasimihii baa taa horena qoray tanna qoray goorma Finland markii hore adeegsanayay lahaa Finland baa soo saartay inay khatar qaranka ku tahay iyo adduunyadaba ay khatar ku tahay ay haddana beenis goorma waddanka la yiraahdo Ustri uu haddana beeniyey ama Sweden oo iyagu xeerarkoodiiba uu soo qaatay wuxuu ku leeyahay Sweden article 151 ayaa mamnuucaya marka arintaasi muhiim bay noqotay inaan ka hadlo waxaan leeyahay waxaan xalay sameeyay dabagal kooban waxaan ogaaday July 21-keedii in seminar laga qabtay Hargeysa in dhalinyaro kooxa ah oo 12 qof ah 12 qof ah seminar lagu qabtay
ودادودو دحايسو 18 جير لاشن يسو دن جير إن إسلا دانياردي سبنار كالو قفتاية لغو تيشابني توباكادو أي سوشيال ميديا كو باهيين إن سبنار كاكا قيب غلين طبعاً أي في العلن كسميين وإلى هذين هو فوكس وصعوتنا اللي يرى تمريد السومالي له يوسف كيس عبد الله سيدو كلي وحا وباقو دري أبيلاها ولا لها يدرو تكو دحمرتي ديغانا كتسن قبل كاسي سناك يسوغو وباقي إن بد اللي لاشدو علادنا لغتغو واردقال كتوتية دقال كاسوغو كدمي وكدمي إما كدور كيس نودن بيي أرنتا سنولو تعاليني أريد ويدا ماتي arinta si fiican balay isaga afkartay way dhamaatay marka waxaan leeyahay dagaalka horta degdeg ah loo joojiyo degdeg waayo dadka meesha ku dhimanayaaba dadka meesha ku dhimanaya waa dad walaala ah abii sir meesha wada deganaan doonana meel aan ku kala tagay waxaan leeyahay marka dagaalka degdeg u joojiya sidoo kale yuusuf kaysa abdullahi ayaa warfaafinta xisbiga mucaaradka wiciid ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay caabuqa covid-19 iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka waa mushkilad in shacabiga iyo basriyaasha madax la isugu liyo waa waajib in saaran inaynu qaadano maadaama aynu xanuunka aafada la tacaalayno talooyinka iyo amarada ay soo saaraan gudida coronavirus sida daraadeed waxa haybay haydii xuseen ay talaabo ka qaadaan in arinta weyn ma hayo ka walaas badan basreysha saarin wajho sababtu waa shidaal ku jabay shidaalkii uu jabay awl horo 120 dhadhow laga siinayay foostada imakana 100 ba ma gaaro marka in anu waxan qabaa inaan jirin baahay marka ku kaliin kisan lacagta inaani jirin marka su'aashan intaas aan kaga baxay waxaan leeyahay hay'adaha qaabilsan sida dawladda hoose oo kale ah barasaabko kale wasaaradda arrimaha gudaha kale arintaa way in deeq talaabo degdeg ah ka qaada xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa